kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kasta caalamka idin nagala socotaan kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka universal ee magaalada london warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo cabdisalaan hereriya qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a ilaa 10 qof ayaa maanta ku geeriyooday magaalada baydhabo kadib markii maleeshiyaad ka tirsan ururka al-shabaab ay weerar ismiidaamina ku soo qaadeen xarunta madaxtooyada ee magaalada baydhabo ururka u dooda xuquuqda aadamaha ee amnesty internationalna waxa ay ku baaqeen in soomaalidu ay daryeel dheeraada siiyaan dadka laxaadkoodu aan u dhammayn ee soomaalida oo ay sheegeen in xadgudubyo badan loo geysto madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta ka qayb galay furitaanka shirikad weyn oo kuwa caymiska oo laga hirgeliyey magaalada muqdisho kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada somalilan hayee kulmiye ayaa maanta isugu soo baxay magaalada hargeysa si markaasi ay u muujiyaan sida ay ugu diyaarsan yihiin doorashooyinka la filayo in ay ka dhici doonaan somalilan qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a dalka hindiya ayaa dadaal aad iyo aad weyn waxaa loogu jiraa sidii dadku musqulaha ay u isticmaali lahaayeen iyadoo ilaa 500 milyan oo qof oo ka mid a dadka waddanka hindiya aanay musqula haysanin oo markaasi dabadda ay ku saxaroodaan amaba ay ku kaajaan waxaanu idiin haynaa warbixin gaara oo arrintaasi ku saabsan aan ku bilowno wararka caalamka ilaa 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay ku dhinteen magaalada baydhabo kadib markii maleeshiyaad ka tirsan ururka al-shabaab ay weerar ismiidaamina ku qaadeen xarunta madaxtooyada ee magaalada baydhabo dadka dhintay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku jireen askar ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa itoobiya iyo 3 nin oo ka tirsanaa al-shabaab oo iyagu ahaa kuwii weerarkaasi soo qaaday wariyahayaga muxyiddiin xusni ayaa warbixintan goor dhoweyd nooga soo diray magaalada baydhabo dadka reer baydhabo ayaa si nabadgelyaha ku soo toosay subaxii hore ee khamiista maanta hase ahaatee mar qura ayaa dhanka madaxtooyada dowlad goboleedka looga taliyo waxaa laga maqlay rasaas xooggan oo u muuqatay kuwo la isdhaafsanayay iyo dhawaqa bambaanooyin ay ridayaan raggii shabaabka ka tirsanaa ee goobta weeraray rag ka tirsan al-shabaab ayaa weeraray jegboynt laga galo xero ay degan yihiin ciidamada amisom iyo madaxtooyada maamulka koonfur galbeed oo uu degan yahay shariif xasan sheekh aadan isku horimaadka ayaa waxa uu socday muddo 30 daqiiqo ah laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa ethoobiya ayaa markii dambe soo afjaray markii ay toogteen raggii shabaabka ka tirsanaa ee goobta weeraray weerarka isku horimaadka ah ayaa waxaa kaloo u dheera gaari nooha ah oo meel duleedka magaalada baydhabo ah ku qarxay kaa oo maamulka ay sheegeen in la doonayay in shacabka lagu dhibaateeyo halkan waa goobta ragga ka tirsan al-shabaab ay soo weerareen waxaa u xiran ciidamada amisom kuwooda ethoobiya ee baydhabo jooga waxay warfadyaanka u diideen inay gudaha u galaan laakiin meel fog waxaa iiga muuqda meydadka raggii goobta lagu sheegay inay soo weerareen wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdifataax maxamed ibraahim geese guddoomiyaha gobolka baay iyo wasiiro kale ayaa kormeeray goobta madaxtooyada ku dhow ee isku horimaadka uu ka dhacay iyo duleedka magaalada baydhabo oo gaariga noohada uu ku qarxay wasiir geese iyo guddoomiyaha gobolka oo ka hadlaya waa kuwan khasaaraha iyo qaabka weerarada ay u dhaceen anagaasagi raabtun nimankii dhagarqabayaalkahay nabadiidkahay oo sharwadayaalkahay oo al-ashraar leeraay qorshayo ciidamada hay-ado nabadgelyada dowladda koonfur galbeed soomaaliya ku wargabtay waa tan suura geliyday in baawurku inta ka burburay isaga aragaasan xog arday hor lan helay in ciidamada ammaanka hagobadaa in shacabka ku dhahbiyeen inta sheenan qaybtii oo la dagaalanka may leeraay waxyaabaha qaraxaw iyo oo laka maqonya yaa aragday ee qaraxgaas dhihi lama qofood oo kumida ciidamada ammaanka oo arrintaas fuliyaasi ka dhimatay waajib qaraa ka dhimadeen dhinii kale aragday miidkii nimanka dhagarqabayaalka ahay oo meelele ka dili ciidamada koonfur galbeed iyo ciidamada amisom isukaaladaayaan yaa la dili qof iyo waldeer siegmale madiil ku reebo lama qofood oo shacab oo reer baydhawe oo hay-ad meelle ah ku bahaayaan
داوع كديرن داوع شون إسبيتال كيال إيد أردن فيلين الحمد لله ما إلى مهديس أها إن قاري قرحي دكتور قبيال كان أردن ميلو جدا ولددن كوالنا نيلو بنان كأردن كقرحي دلال إذا ما دمانك سوبيان دت كاسنا أردن أجار كمدحتو إذا دولت كفرق البيت سومالي هوارن والبددن كوالنا هاد أرجع هاي تان نمانك عدوق هاي أو هراب سكدي اللي هو اليو كسوبيان أجار madaxtu yid hadday hooliyo aragahay tan waliyo hanbeen walku hortiyo la diyaar garowi baaburki iyo wadadeen oo nee dadka ka helaagan fadaayeen wala hawadi meelun duur kun ay ka qarahay yoona miicho kanga sanaragaasena meelo yaalo lan haab yaraato oo dawladdu ku tirsan iyo waldeersiyan ma jarto macnaga dad badan in la dilinayo wal kale oo macna kale ee wal siyaasadeed kale oo la arag ku jiraan inta dadka ka badan in dilino silay lay isku eeto الحمد لله جيك ذاتك بدنا رمضان الفلاحين دمنا وين نشجعنا مرخورنا نشجعي حتى نكمل جاي ذاتك أو حق بهم مرخور عفيس من فيدي روجن هان كرت اللي يرد إيه يون حق بهم سكستبا كدوات طبعاً قفيا كود متي أو دنا عيد إسكهرمات كده حمرية ترصد حكدو أو الشعب أنا ويكود أو عمان يدنا ويركن أنا وحكون قن مدح كترسن معمول كون فرق البلد الصومالية محدن حسن تي في جاي نفرسل بيدبو إرجع الجار كي حجيها جودة شمعية قروما كده حيسوق قابل صنع رماها ذلك الصومالية نيكولاس كي أيها شجعين سيد أجوين وعم بارين يو ورر كاسي ما أنت لقوق هذاي مقالة بيدبو أو حرونوا معمول قبلات كا كون فرق البلد ذلك الصومالية warbixin uu soo gaarsiiyay televisionka Universal ayaa ambassador Nicholas Kay waxa uu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay geerida iyo dhaawaca soo gaaray buu yiri shaqaalaha amaanka iyo dadkii rayidka ahaa ee halkaas ka agdhowaa Nicholas Kay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo weerarkaasi uu ka dhacay oo cambaareynayo oo telefoonkana uu kula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya Sharif Xasan Sheekh Aden waxaan uu sheegay inuu gudbiyay sida uu uga murugaysan yahay isagoo uga tacsiyeeyay buu yidhi weerarkaasi dhacay Nicholas Kay ayaa waxa uu sheegay jamciyada quruumaha ka dhaxaysa ay ka go'an tahay buu yidhi inay sii wadaan taageerada ay siiyaan dadka Soomaalida waxaan uu sheegay waa sida hadalka uu dhigay in dadka Soomaalida ay ka go'an tahay in ay soo celiyaan buu yidhi dowladnimadoodii iyo hay'adihii dowladda iyo ciidamadoodii ammaanka iyagoo caawimo buuxda ka helaya buu yidhi jamciyada quruumaha ka dhaxaysa iyo beesha caalamka weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya studiyaha telefishinka Universal ee magaalada London warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad shaca laga qaadayay shirkad weyn oo dhinaca caymiska uu ka howlgeli doonta dalka Soomaaliya iyo kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga haya talada Soomaaliland ee kulmiye oo maanta isu soo baxay si markaasi ay u muujiyaan cududooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin sida ay tilmaameen doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliland balse marka hore aan ku horeynay ururka u dooda xuquuqda aadamaha Amnesty International ayaa warbixin ay soo saaray Khamiistii maanta ahayd waxa shaaca ay kaga qaadeen in dadka laxaadka la ee Soomaaliya jooga ay dhibaato aad iyo aad u weyn haysato ururka Amnesty International aan idhaahday ayaa waxa ay warbixintooda ku sheegeen in muddo ka badan 20 sannadood oo dagaal ay ka jireen dalka Soomaaliya iyo adeegii caafimaadku aad iyo aad u kala dhantaalan iyo faquuqid lagu hayo dadka laxaadka la ee Soomaalidu ay geeyeysiyeen bay yidhaahdeen dadkaasi laxaadka la in loo geysto xadgudubyo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin in mararka qaarkood la fara saaro iyo in haweenka laxaadka la lagu khasbo bay yidhaahdeen guur aanay rabin amaba aanay diyaar u ahayn ama inta badan ama mararka qaarkood la kufsado bay yidhaahdeen ururka Amnesty International ayaa warbixintan ay soo saareen oo loogu magac daray waa in mudnaanta la siiyo sidii loo ilaalin lahaa dadka laxaadka la ee Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay in faquuqida lagu hayo dadkaasi marka ay noqoto qoysaskooda dhexdiisa iyo guud ahaanba dadweynaha iyo hay'adaha dawligii sida ay u faquuqaan ay dadkaasi ka dhigtay qaar aad iyo aad ugu nugul in weerar lagu qaado amaba si khaldan looga faa'iidaysto
ururka Amnesty International ayaa waxay ugu baaqeen dawladda federaaliga ee Soomaaliya in sharciga ay ku ilaaliso dadkaasi laxaadkoodu kala dhantaalan yahay. Amnesty International ayaa waxa ay sheegeen marka ay timaado haweenka laxaadka la in dhibaatooyinka loo geysta ay ka mid tahay bay yidhaahdeen in la kufsado amaba in lagu khasbo bay yidhaahdeen guur aanay diyaar u ahayn oo loo guuriyo rag ka waaweyn amaba waxay yidhaahdeen mararka qaarkood laba kufsado. cilmi baarayaal ka tirsan ururka Amnesty International ayaa magaalada Muqdisho booqday bishii aynu kasoo gudubnay ee February, waxaana ay sheegeen inay la hadleen dad fara badan oo dadka laxaadka le ee magaalada Muqdisho ku sugan. waxaana ay sheegeen dadkaasi in ay u sheegeen cilmi baarayaasha Amnesty International in dhibaato xoog leh ay ka haysato sidii bulshada kale ay ula noolaan lahaayeen. waa hagaagintaasna waxaa ku dhan qaybtii aanu ka soo qaadnay warbixin ballaaran oo ururka Amnesty International maanta ay ka soo saareen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka laxaadka la ee ku nool waddanka Soomaaliya. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Muqdisho. munaasabaddaasi ayaa waxaa shaaca lagaga qaadayay sharikad weyn oo kuwa caymiska sameeya oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. wariyaha iyaga Salmaan Jamaal Saciid ayaa ka waramaya. 25 sano kadib waxaa markii ugu horreysay dalka Soomaaliya laga daahfuray shirkadda caymiska ee Takaful ee Geeska Afrika. munaasabaddii lagu daahfurayay shirkaddani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubna ka socda labada gole ee dowladda, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo dhalinyarada. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ka hadlay caymiska iyo weliba faa'iidada u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. macnaha takaafulka iyo tacaawunku waxaa weeye xoolaad bixinaysaa, waxaad u bixinaysaa fii sabiilillah, tabaruc baad u bixin. waxaad leedahay dadka muslimiinta ah waxay ay dhibaato ku dhacdo, hadday abaar dhacdo, hadday qof musiibo gaara ku dhacdo, hadduu shil galo, ha lagu bixiyaad leedahay. yacni qasab ma aha in wax kuu soo noqdaan, yacni waa tabarucday, ilaahay dartii baad u bixisay. markuu tacaawun, markuu yacni takaafulku sidaa yahay wuu fiican yahay. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseyn Muungaab ayaa goobta waxa uu ka sheegay inay si diiran ay u soo dhoweynayaan takaafula, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaadato barnaamijka dhiso dalkaaga oo xilligani si habsami looga soconaya 17 degmo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. marka dhanka kale, markaa shirkadda takaaful arrintaas waxaanu soo qaaday waxay tahay inaad dhegta ku haysaan idinkuna, inaad ku tashanayna sidaad nagu tashanaysaan, inaad kaalintiidii kaga aadan ka qaadataan dib u dhiska dalka, gaar ahaan caasimada Hooyo, caasimada dalka Hooyo ee ku aadan mashruuca dalkaaga dhiso. annaga magaalada waxaan rabnaa inay ka gudubto bacdamaa dowlad rasmiya la helay, inay ka gudubto xilli ay un kaliya ku tashato yacni taageero yacni dibadda ka imaaday. shirkaddani caymiska ee takaful ee Geeska Afrika ayaa xarumo dhowr ahi waxa ay ku yeelan doontaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, waxaana la gaarsiin doonaa magaalooyinka Soomaaliya iyo weliba meel walba oo looga hadlo afka Hooyo ee Soomaaliga, iyadoona fursad u noqon doonta jiilka Soomaaliyeed ee kasoo baxaya jaamacadaha si ay shaqo uga helaan. Cumar Xaaji Xuseyna waa maareeyaha guud ee shirkadda takaful. in meeshaasi dhibta ay geysatay wax lagala qabto, iyagana lagu soo celiyo tareenkii ganacsi ay saarnaayeen. 5 kun oo litir oo badrool iyo diisel ah ama naafta oo meesha ugu jiray hadday gutaan, ma sidaasay nolosha kaga hadhayaan? hadday sakaafa ku jirayaan, insha allahu ka hadhi maayo. madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay faa'iidada uu maalgashiga u leeyahay dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed. faa'iido badan oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ku jirta. dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka ha loo soo hadiiro, hana la isticmaalo adeega shirkadan caymiska ay bixinaysa. haddii aan shirkada adeegeeda la isticmaalin, dee jiritaankeeda marka la adeegeeda, laakiin haddii la isticmaalo maalin walba inay sii horumarto oo lacagta ay hesho meel kale sii geliso oo wax kale haddaad mujtamac u baahay ay kusii samayso ayaa suuroobaysa suuragala. marka waxaan leenahay ganacsatadii iyo
aqoonyahankii maalqabeenkii hantiilayaasha soo abaabay shirkada aan hambalyo dadka soomaaliyeed sidoo kale waa u hambalyaynaynaa shalay fursad ayna haysanin ayay maanta haystaan shalay fursad yacni ka jirtay meelo kale iyo meelo fogfog iyo dalal kale iyo ayaa maanta gurigoodii iyo muxuu ahay gogashoodii taallo madaxweynaha dalka ayaa xariga ka jara shirkadani qaabilsan caymiska ee takaful ee geeska afrika ha inta badan madaxdii goobta ka hadasha ayaa ugu baaqay ganacsatada soomaaliyeed inay maalgashadaan dalkooda xilli qarashaad badan ay geliyaan dal aan dalkoodii ahayn salmaan jamaal saciid tv ga caalamiga universal magaalada muqdisho magaalada kambale xarunta waddanka ugandana waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed sheekh cusmaan jawaari wafdigaasi waxaa kaloo xubna ka qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya kulan ka dhacay haddaba safaaradda soomaaliya ay ku leedahay magaalada kambale ayaa waxaa kaloo kasoo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda soomaalida halkaasi ku dhaqan sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaha iyaga cabdifataax jaamac mire booqashadan ay safaaradda ku yimaadeen guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya brofesor maxamed cusmaan jawaari iyo guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay howlo shaqo u joogaan waddanka uganda waxaanay kulankooda safaaradda soomaaliya ay ku yimaadeen kula kulmeen qunsulka safaaradda soomaaliya ahna sii hayaa xilka safiirka cabdiweli cali faarax oo asagu kusoo dhaweeyey guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka kulligiin dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan mudan guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh galabta waxaa farxad weyn noo safaaraddii qaranka soomaaliyeed ee ku diilay magaalada yaa kambala allah unaxariista maxamed siyaa fare waxyaalihii uu abuuray kamid ah kusoo dhawaada dhan kale waxaa kulanka booqashada ka soo qayb galay qaar ka mida bulshada jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool dalka uganda iyagoo cabashooyin kala duwan u gudbiyey guddoomiyaha iyo guddiyada baarlamaanka dadka ku nool magaalada kambala oo soomaaliyeed wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood qayb ganacsata ah qayb qaxootiya iyo qayb arday ah oo waxbarata muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dad bulshada soomaaliyeed la kulmasay caqabado ka soo wajahaya dhinaca soo gelitaanka dalka kuwa ama dhakhtarka u soo aada ama waxbarashada u soo aada ama siyaabaha kaloo duwan raba kala duwan inay uga danaystaan arrintaasoo ay ka shaqeeyeen community soomaaliyeed oo ku nool magaalada marka waxaan rabnaa in muxuu ahaa idinkana aad ku soo dhawaataan aad nala aragtaan safaaraddan waa safaaradda muxuu ahaa ugu fiican afrika annaguna waxaana garbihii safaaradda hooyooyinka annaga waxaana horta hooyooyin ganacsataa xoogaa deed ganacsi yar baanu magaalada ku haysanaa waa naloo soo cararaa annana safaaraddaanu cararnaa ilaa culays baana dul yimi safaaraddiina waxay leedahay awood mal waxaanu guddoomiyaha iyaga iyo baarlamaanka iyaga ka codsanaynaa dhaqaalaha safaaradda inay naga adkayso oo siday ahaan jidhay safaaraddu waagii hore 24 sano ka hor sii ahaan jirtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mida guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka ayaa dhankooda ka hadlay siday wax uga qaban karaan oo qaxootiga u nahay oo isu dilaynaa isu qarxinaynaa boqolka qaybood iyo boqolka dowladeed u nahay qabiil waay ummadda waxa sidaas u galay waxaan u malaynaa 6 bil ka hor aan mar halkaan nimid waqti halkan aan nimidaa jiray jaaliyaddaan marti qaada jaaliyadda marti qaadana hadda ma ahayn ragga hadda jooga rag kale ahaayeen si ayagana hadda ay tilmaameen jaaliyada kale a jiro waxyaabahaasoo dhan waxyaaba oo guddoomiyaashan iyo dowlad ay xalli karta ma aha waa wax dadka soomaaliyeed ayaga la rabay inay naftooda ay xalliyaan hooyooyinka ama waalidiinta caruurtooda waxbarashada halkan u jooga inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda runtii aaday noo dhibaysaa in maanta ummaddii soomaaliyeed meel kasta ay ku kala daadsan yihiin ku dhibaataysan yihiin in haddana ay soo gaarto dhibaatooyin aan waalidiintii ama bulshada ay wax ka qaban karto taasoo runtii waa nasiib darro marka waxaan runtii ummadda soomaaliyeed aan rabaa in kula dardaarmo waalidiinta ku nool dalka uganda kula dardaarmo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda qaasata jaaliyadda halkan degan inay walaalo isjecel noqdaan oo ay danahooda gartaan oo calankoodii hoostiisa
ay ku noolaadaan ee maalintii khilaaf soo dhaxgalo ay soo baxaan ee barxaddaas ay leeyihiin isugu yimaadeen ay ku dhex daawoobaan ayaan u soo jeedinayaa. Waa farxad weyn oo i gelinaysa, i dareensinaysa dowladnimadii jirtay in meesha ay weli jirto, in wafdi soomaaliyeed meesha joogo, in ay safaaraddiisii ay leedahay maanta kusoo dhawaada galabtan waqtigiin wax iga sii tiraahda, waxay i dareensinaysaa dowladnimadii jiri jirtay inay albaabka noo soo istaagtay, soo socoto haddii alla yidhaa idmana aan taa ka kordhin doono mahad gaara iyo gudoon. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdifataax oo nooga soo warramayey magaalada Kampala. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid a magaalada Hargeysa oo maanta ay isugu soo baxeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye iyagoo muujinayay cududooda. Waxaa kale oo warbixinaha inoo soo socda ka mid a warbixin gaar oo aanu ku eegayna xaaladda magaalada Berbera oo halkaasi ay nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur, iyo magaalada Burco oo maanta laga sameeyey lagu soo bandhigay idhaahde girgirayaal wax lagu karsado oo ku shaqaynaya gaasta, balse marka hore aan eegno magaalada Garoowe. Ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee jimciyadda quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, ayaa maanta hortegay ardayda dhigata jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garoowe. Waxa uu kala hadlay xaaladaha dhinaca ammaanka iyo ciidamada iyo dhaqaalaha ee waddanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Garoowe, Kayse Muuse Cali, ayaa warbixintan inoo haya. Wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, oo shalay soo gaaray Garoowe, ayaa maanta hortegay ardayda jaamacadda Bariga Afrika isagoona uga warbixiyey waxyaabaha qaramada midoobay ka qabata Soomaaliya. Ambassador Nicholas Kay, wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, warbixinta uu siiyey ardayda jaamacadda Bariga Afrika kadib waxay ardaydu weydiisay su'aalo ku saabsan shaqada qaramada midoobay ka qabato gudaha dalka Soomaaliya. Maxay sababta ay UN-ku lacagta ugu badan ugu bixiyaan ciidamada AMISOM halkii ay ciidamada Soomaaliya ka dhisi lahaayeen, kuwaasoo waddanka gaarsiin kara horumar? Su'aalaha ardaydu weydiisay ambaasadoorka kadib, Mr. Kay waxa uu guda galay inuu ka jawaabo su'aalihii ay weydiiyeen ardayda jaamacadda Bariga Afrika. Ciidamada AMISOM ujeeddada ay u joogaan dalka Soomaaliya waxay tahay in ay idinka caawiyaan amniga dalka Soomaaliya. Muhiimaddana waxay tahay inay dib u soo celiyaan ammaankii iyo kala degenaanshii uu lahaa waddanka Soomaaliya. Cabdiqani Axmed Dallaan oo ka mid ah hormuudka jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka warramay su'aalihii ardaydu weydiiyeen ambaasadoorka, isagoona sheegay su'aaluhu inay u badnaayeen kobcinta waxbarashada dalka Soomaaliya. Wuxuu kaloo xus ardadu ay weydiiyeen waxaa loo taageeri waayey waxbarashada sare ee Soomaaliya iyo Puntland higher education institutionska. Wuxuu yiri dowladda federaalka Soomaaliya priority-ga amase ay noo soo gudbisay waxa weeye in la taageero oo aanu la siiyo vocational training amase tababar mihinadeed la siiyo dhallinyarada youthka. Guddoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Nicholas Kay maqlo codkii dhabta ahaa ee ardayda reer Puntland. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta maqlay ergeyga Soomaaliya qaramada midoobay codkii dhabta ahaa iyo waxa shacabku uu qabo. Hadda ka hor in badan waxaa loo badnaa weyla tahay dhinaca siyaasiyiinta iyo dadka ee barnaamijyada gaarka ah kula xiriira UN-ka, laakiin shacabkii aan waxba iyagu kale ilaashanayn waddankooda inuu hagaago mooye oo horumar inay gaaraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in 70% bulshada Soomaaliyeed dhalinyaro tahay, waxbarashaduna lagama maarmaan ay tahay. Bulshada Soomaalida 70% waxaa la yidhaahdaa waxay ka yidhi yihiin sodon shir, taasoo macnaheedu tahay inay yihiin generation ama bulsho dhalinyaro ah. Halkaa waxaa ka fahmi kartaa baahida weyn ee loo qabo waxbarashada qiimaheeda kala duwan. Fadhigan uu maantay hor fadhiistay wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, ardayda jaamacadda Bariga Afrika
waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo hor fariisto arday dhigata jaamacadaha dalka Soomaaliya. Kaysa Muuse Cali, Televisionka Universal, Garowe. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee xisbiga talada Soomaaliland hayee kulmiye ayaa maanta sheegay inaanay iyagu mas-uul ka ahayn waa sida hadalka ay u dhigeen wixii dib u dhaca ee ku yimaada doorashooyinkii la filayay Soomaaliland. Waxaa mas-uuliyiintu sidaasi ay u sheegeen kumanaan ka tirsan taageerayaashooda oo maanta isugu soo baxay fagaare ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi joogay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixintana noo soo diray. munaasibadan oo ahayd mid si heersar ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland marwada koowaad ee madaxweynaha cuqaal salaadiin waxgarad haween iyo weliba kumanaan kun oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee kulmiye oo soo bux dhaafiyey madashii ay ka dhacasay munaasabadaasi. ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. xisbiga kulmiye diyaar u yahay doorasho xor ah oo xalaal ah haddii barinta la qabanayo inuu galo. waxaa markaa maadaama gudoomiyaha baarlamaanka oo gudoomiye xisbina ah ay gacantiisa ku burburtay doorashada inay dib u dhacdo. waxaanu soo dhawaynaynaa sidoo mucaaradki inay sifo xub oo xalaalah nabro tartamaan hogaamina dalka. hadda sidi ogaada ka deeli mayno oo balaana kari mayno hadday xisbiyada mucaaradki nagala doodaan xayndaanka sharciyadda qaranka marna ka aqbari mayno inay nagala gudbaan xayndaanka sharciyada mucaaradka. waxaanu diyaar ugu nahay inaanu dhegaysano taladooda inaanu cabatigooda hadday garyeeshaan ka garoono kase aqbali mayno inay ummadda halka geliyaan. gudada waxay dhowrka ah inay diyaariso dhaqaalihii nagu soo hagaagay dal ahaan iyo dowlad ahaan in doorashooyinku ay ku qabsoomaan oo halkan aan jeclay maanta inaan ka cadeeyo inay dowladdu diyaarisay dhammaan dhaqaalihii loogu talagalay maalin saddexaad inay dowladdu ay u gudbisay komishinka doorashooyinka $3 million. geesta kalena waxaa isna halkaasi hadalle ka soo jeediyey Baashe Maxamed Faarax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland. waxaan ogeysiinayaa waxa weeye dalku jiruuxu leeyahay sharcigaa lagu dhaqmayaa cid looga aynadaysanayaa ma jirto. waxa weeye golaha wakiilada waxaan maqlayay waa la kala tiraya. waxaan idii sheegayaa golaha wakiilada sharci lagu kala tirayaa ma jirto. munaasibadana ayaa ujeedadeedu ahayd kadib markii xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda iyo weliba xisbiga muxaafidka ee kulmiye ay ku eedeeyeen inaanay diyaar u ahayn doorashada golaha wakiilada iyo madaxtinimada. ayaa waxaa munaasibadaasi lagu soo bandhigayay in xukuumadda iyo xisbiga kulmiye ay diyaar u yihiin doorashada madaxtinimada iyo golaha wakiilada wixii xaggooda kaga aadanaana ay diyaariyeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen Universal TV Hargeysa. qaar ka mid a golaha wasaaradda ee maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababaro loogu sameynayay qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaankaasi. wariyahayaga Maxamed Siciid Soomaali ayaa warbixinta noo soo diray. tababarkani maanta loo qabtay ilaa iyo 50 ruux oo xoolo dhaqata ah kuwaas oo laga soo xulay qaar ka mid ah deegaanada Galmudug islamarkaana la filayo in la baro waxyaaba ay ka mid yihiin sida xoolo dhaqatadu ay u ogaan karaan cudurrada ku dhaca xoolahooda, habka loo daweeyo xoolaha marka lagu arko cudurrada, iyo sidoo kaleeto qaabka loo soo saaro quudinta xoolaha. tababarkani ayaa waxaa fududeeyey hay-adda Adeeso iyadoo goobta ay ku sugnaayeen
xubno ka tirsan hay'addaasi iyo mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Galmudug. Dr. Xuseen Xaaji Aadan oo ah macalinka bixinaya tababarkan ayaa ka waramay muhiimadda uu leeyahay. Muhiimadda aan baan ka hadlo muhiimadda tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in wax laga barto xoolaha iyadoo loo kala qaadayo dhanka caafimaadka xoolaha iyo habka loo soo gudbiyo hadduu cudur dilaaco iyo habka loo ilaaliyo caafimaadka caanaha ama nadaafadda caanaha iyo habka loo soo saaro calafka xoolaha ama baadka xoolaha iyo weliba sida loo diyaariyo loo xirxiro. Cabdulqaadir Xasan Warsame oo ka mid ah shaqaalaha hay'adda Adeeso ayaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha inay gaarsiiyaan waxbarashadan deegaanadii ay ka kala yimaadeen. Dadka la tababaray waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo in waxay matalayaan dadkooda matalayaan hadhow waxa ay barteen inay dib dadkooda ugu celiyaan. Haddaad tahiin 3 qofood waxaan rabaa inaad 30,000 qof inaad tababartaan si dadkiina 10 sano hadda soo socoto ay u yaqaanaan sida ay u keedsan lahaayeen cawska, sida ay usoo gudbin lahaayeen hadday arkaan cuduro, hadday arkaan. Waxaan rabaa inaan dowladda iyadana aan kula dardaarmo. Dowladda waxay mas-uul ka tahay shacabka. Haddii dadkan la tababaro waxaan siinaynaa liiska dadka lagu tababaray dabagalaha kusoo biso ilaa intay ka dhimanaya hadii ilaah insha allah tacaala. Marka intaas aranaa inaan kusoo bixi mashruucaas ayaa laga fulinayaa tababarkan. Tababarkan waxaa la siinayaa dadka reer guuraaga ah sida uu sheegay tababaraha. Wuxuu mashruuca ku saabsan yahay in la baro dadka. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Galmudug Axmed Shariif Cumar Maxamuud ayaa ka hadlay kulanka. Maxaa yeelay dadkeena reer Galmudug 90% waa dad xoolo dhaqata. Haddana yani xilliyada abaarta ee dhacdo yani dadka yani xoolaha looma helo, calaf looma helo. Marka xilliga barwaaqada in laga faa'iidaysto, in la keedsado calafka, in la keedsado si markii abaarta la gaaro yani looga samatir baa. Waxaa la heli karaa biyo, waa la heli hadii biyo la dhacdo meel kale taa biyo kaaga imaanayaan, laakiin hadduusan roob di'in caws iyo calaf muu helaysa. Maxamed Siciid Soomaali, TV-ga caalamiga ah Universal, Galkacyo. Magaalada Burcana Khamiistii maanta ahayd waxaa lagu soo bandhigay girgirayaal ku shaqaynaya gaasta, waxaana la filayaa in girgirayaashaasi haddii dadku qaataan ay si wanaagsan wax uga tari doonaan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga magaalada Burco Bashiir Ibraahin. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo weliba madaxda wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo shirkadda Sahal Stoves ay ku soo bandhigaysay girgirayaasha wax lagu karsado oo ku shaqeynaya gaas iyo weliba qalab kaydinaya tamarta eleyska cadceedda, kuwaasi oo habeenkii layd ahaan loo isticmaalayo. Munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada, ururada bulshada rayidka haween iyo marti sharaf kala duwan. Intii ay munaasabadda lagu daahfuray qalabkan cusub socotay ayaa laga waramay faa'iidada girgirayaashan gaasta ku shaqeynaya u leeyihiin deegaanka iyo weliba ilaalinta dhaqaalaha bulshada. ugu horeyna waxaa qalabkan sharaxay maamulaha shirkadda Sahal Stoves Yaasiin Maxamed Cabdilaahi. Shirkadda waxaa la aasaasay 2012-ka, waxaana mid iyo dowladda ka shaqeynayay gobolka Hargeysa si aan u badbaadino dalka. Waxaana keenay waa loo toosiyay duxusha inaanu keenno shoolada uga jaban dadkii duxushii una shaqeynaya kerosene gaasti. Gaastina caadiga ahayd kuniisiyada tumarkeena marka horeba isticmaali jireen una shaqeynaya. Sidaad arki doontaanba kulli tusaale ahaan baan ku tusi doonaa saabalada halka la tiri waxaa isticmaala sameyn kartaa labada dheriya oo kale muddo 3 cisha ayuu halkii faamiliga walaaqada ku isticmaalaya. Tan yaroo kale 5 cisha in ka badan buu ku isticmaalaya. Run ahaantii ma laha sida kale caafimaadkii aanu kor tusti galanay way ka fiican tahay tii dibaalada iyo qiiqii badnaayeed guriga qabsanaya ama caruurta caafimaad darrada u keenaya. Haddii laba guriba ka mid a la isticmaalo waxaa kugu siraadaya 12 saacadood, qaar hal laba guriba jira iguna 12 saacadood buu baxaya ayagoo kala duwan. Waxaan leeyahay mobiladii oo lagu jaajareysanayo, waxaan leenahay sidoo kale ayagana water pumps oo ku shaqeynayso kuwa beela lagu waraabiyo dinarooyinkii. Waxaa kale oo jira oo aanu keenna ayagana soolarada caadiga ah ee portable la jaajgareeyo ama batteriyada lagu xidho oo DC si labadaba loo isticmaalayo TV-di maxaa ku shaqeynayaan.
geestoodana waxaa munaasabadan qalabka lagu daahfuray ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradaha deegaanka, tamarta iyo weliba warfaafinta. Deegaanka dhibaatadii ay ku haysay ayay wax weyn rutaysay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadqaynaa fikirtan. Waanan soo dhaweyna wasaaradaha, waanan shaqaynaa. Marka waxaan aad u soo dhaweynaa shirkadda Sahal ee inoo keentay in la dabaaldiyo deegaanka. Anaguna mas-uuliyiin ahaan kulay dadaal weyn baa lagu jiraa sidii aan ugu keeni lahayn wixii dhirta lagu bedelo ama tamar la isticmaalo. Shirkadan brorogtigan ama waxaan alaabtani soo saartay waxa weeyaan waa gilgiraha ku shaqeeya gaasta. Runtii waxaan oran karaa mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u muhiima. Gilgilayaashu dhowr qaybood bay isugu jiraan, qayb waa kuwa dhigasha ku shaqeeya, qaybna waa qaybta gaaska ku shaqeysa iyo qalabkan kale ee dadka ay shirkadani soo bandhigtay. Runtii waxaan u arkaa inay aaladana tahay aalad aad iyo aad u muhiima. Mas-uuliyiintii kale iyaguna madashan ka hadlay waxaa ka mid ahaa maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo weliba xogeeyaha maamulka gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Xaaji Faarax, maamulaha shirkadda Sahal Stoves ee gobollada Bari Mudane Maxamed Dhigane iyo weliba Saynab Yuusuf Cabdi oo ka socotay ururada bulshada rayidka ah. Waxaanay dhammaantoodba mas-uuliyiintani kula dardaarmay bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan qalabkan casriga ah ee loo keenay. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco. Magaalada Caabud Waaqna maanta waxaa si aad iyo aad u weyn loogu soo dhaweeyey mid ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha gobollada dhexe, murashaxaasi oo la yidhaahdo Xasan Guray. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Mahad Xasan Diine. Si weyn loogu soo dhaweeyey musharax Xasan Guray oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Mas-uulka wasaaka kasoo ambabaxay magaalada dhulsumaray xarunta gobolka Galgaduud ayaa ka hor intiisu magaalada soo gaarin waxaa lagu soo gelbiyey gawaari shaxnadaysan oo aad u qurxoon, iyadoo gebi ahaanna inta badan magaalada lagu soo wareejiyey. Waxaana soo dhaweyn wareejin iyo gelbin kadib uu soo gaaray musharaxu hotelka Salaama oo loogu diyaariyey xafladda soo dhaweynta musharaxani, iyadoo fagaaraha weyn ee hotelkaasina lagu arkayey dadweyne aad u fara badan oo ka qayb qaadanaya soo dhaweynta musharaxani Xasan Guray. Munaasabad ballaaran iyo xaflad aad u qurxoon oo loogu talagalay soo dhaweynta musharaxani Xasan Guray oo lagu qabtay isla hotel Salaama ayaa waxaa halkaasi khudbada kasoo jeediyey dadweynihii ka qayb qaadanayay soo dhaweynta musharaxani. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi khudbada kasoo jeediyey qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka oo ka qayb qaadanayay soo dhaweynta musharaxani oo sheegay inay u taagan yihiin soo dhaweynta iyo weliba in ay garab taagan yihiin musharaxan doonaya inuu hanto xilka madaxtinimada maamulka la doonaya dhowaan in laga hirgeliyo bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya. Laba mid haddii ilaahay guuro yahay sidaan u xambaarsannahay aan u geyn doonno ilaahay hadduu idmo meeshuu rabo, waana ilaahayna waa naga aqbalayaa, waana qaadnay gacnaha saan ugu sidnaanan u geynaynaa inuu ku soo baxayana haddii ilaahay guuro yahay ilaahay waa ka rajaynaynaa. Salaam. Waxaanu ka nimid xamar, waxaanu wadnay madaxweynaha ee Xasan Guray oo isku soo sharaxay madaxweyne. Haddaanu isku nimid madaxweyne Soomaali badan baa raadinaysa. In badanna shirar badan ka samaynay, dabadda aan la xiriirnay, maanta arrinta meesha ay marayso aan aragnay. Waxaan idiin caddaynaynaa haddaan nahay dadkii ka soo jeeday deegaankan aan maanta gobollada dhexe aan mid ka dhiganno ninka la yidhaahdo Xasan Guray. Waxaan idiin sheegahayaa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi khudbada kasoo jeediyey qaar ka mid a ururada hooyooyinka, kuwa dhallinyarada iyo sidoo kale culimaawdiin iyo waxgarad ayaguna ka mid ahaa dadka kasoo qayb galay munaasabadani. Guddoomiyaha degmada Caawud ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xasan Cawl oo ka mid ahaa dadka ka qayb qaadanayay soo dhaweynta musharaxani ayaa isna halkaasi khudbada kasoo jeediyey. Inaan wax badan idhaahda ma rabo, dhuqaashii baa hadashay, ururadii bulshada hadlay, Xasan waa soo dhaweynay, waa xambaarnay, waa qaadanay, waa dooranay. Ugu dambeyntii waxaa makarafoonka lagu soo dhaweeyey musharaxa Xasan Guray oo isna halkaasi kasoo jeediyey kelmado kooban oo kaga warbixinayo ulajeedada musharaxnimadiisa iyo sidoo kale waxaa xilligan ku dhaliyey xilka hanashadan maamulka la doonaya in laga hirgeliyo Mudug iyo Galgaduud. Tabana waxaan noqonaynaa hadda qaarna way naga dambeyn doonaan, laakiin hortiina waxaan rabaa inaanu ka xaqiijino haddii ay dhacdo inaanu dhisno oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadan ku guulaystaan Allaah ku guuleeyo oo la dhiso dowladnimadaas
degmada xaaladu ah iyo deegaankeedu waxay haddaba ka yihiin hormood siday arrintaas u dhismi lahayd weligeedna waxay ka ahaan doonaan hormood annaguna haddaannu ku guulaysano sidaas iyo si leeg ayaanu hormood uga noqonaynaa mana aha ugu horeysay musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka la doonaya in laga hirgeliyo bartamaha goboladda dalka soomaaliya uu soo gaaray degmada cabudwaaq waxa iyaguna sidaan oo kale degmada cabudwaaq u soo gaaray warshixin iyaguna doonaya inay hantaan xilkaasi la doonayo ama maamulka la doonaya in laga hirgeliyo goboladda dalka soomaaliya mahad xasan diini wararka telefishinka caalamiga ah universal cabudwaaq baryahan dambe waxaa ku soo badanayay magaalada hargeysa garoomada yaryar ee kubadda cagta lagu ciyaaro ee sida gaarkaa loo leeyahay taasoo dhinac marka laga eegana ay aada ugu reeyeen dhallinyaradu haddaba garoomadii noocaasi ahaa koodii ugu horreeyey ayaa iminka laga furay magaalada burco waxna halkaasi nooga soo warramay wariyahayaga magaalada burco cali daahir maxamed boos fulan ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay loona qabtay furitaanka garoon casriga oo la dhigay roog heer caalami ah ayaa ka dhacday xaafadda balaas ee magaalada burco oo laga hirgeliyey garoonkaasi waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha olombikada somalilan xasan waraabe cadde maamulka gobolka togdhe reer degmada laheer gobol khubarada ciyaaraha haween dhallinyaro iyo marti sharaf kale waxaana ka hadlay madashaasi xubna ay ka mid yihiin mas-uulka garoonkaasi cabdikariin muraad maareeyaha guud ee shirkadda korontada heeko khadar jibriil aadan guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada burco maxamuud xasan jaamac xoday ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka togdheer maxamed diiriya xayd iyo duqa degmada burco sheekh maxamed yuusuf cabdiraxmaan waxaana ka mid ahaa hadalladoodii waxaana maanta kubadsanaya injineerkii maanta yeeshe laigu dhigiyey injineer khabiirka ku ah xasan waraaba cadde oo garanay saana somalilandera aad iyo aad baan ugu mahadnaqay yani sida wanaagsan garoonka aad baan ugu mahadnaqaya yani sida kalsoonida leh ee u noogu yimi caasimada hargeysa siduu garoonka burco noogu deglo aad baan ugu mahadsanay xasan mar walba waxaanu jecelnahay in burco ay noqoto muraayadda dalka sidaa walba ahaan jirtay insha allah waanay noqon doontaa dhalinyaradii halka ku ciyaarisay dhigolayaashana halkaa dhigolayaan aad iyo aad baan u mahadcelinayaa maxadwey baanayateena ka soo qayb galo garoonkani muhiimad badan buu leeyahay bulshada uu leeyahay dhalinyarada iyo waayaradii aqoonta lahayd ee gobolkan ayuunka ah daraadey cabdikariin muraad ku hogaliyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sababtoo dhalinyaradeena waxyaabo badan oo iminka aafisay oo taariikhtu ka mid tahay oo mukhaadaraadku ka mid yahay ayay kaga soo jeesan lahayeen hadday helaan meel ay habeenkii ku ciyaaraan weliba annagu gaar ahaan haweenka haddaanu nahay dhallinyarada yadiba ku ciyaarayso aad iyo aad baan u hambalyeynna isbeddelka weynee ku dhacay magaalada aadu waa magaalad nadiifa runtii caasimadana ka nadiifsan waa inuu garoon kari noqdaa garoon akademiya oo caruurta yeer ee halkaa taagan aad arkaysaan si waqtigay taagan yihiin lagu tababaro oo waqti la siiyo oo caruurta yeer lagu soo saaro waxaana ugu magacdaray anigu burco football academy aad baan ugu hambalyeynaynaa cid kastoo maalgelisay cid kastoo ka qayb qaadatay in la helo golan rooga oo laga furo caasimada kuxigeenka somalilan ee togdheer way ku mahadsan yihiin waana ku bogaadinaynaa inta ziyaadeena lagu qaadaa xagga maamulka gobolka iyo degmadana runtii diyaar baan unahay aad iyo aad baan u mahadsantiin waxaa muhiimad weyn iyo qurux weyn ahayd caawalabada tiim ee dhigoolayaasha ama ragga dadka canaha dhigaha naafada ka ah caawa halkan wacdan ay ku soo bandhigeen oo arkayseen gabagabadii waxay ciyaar ku dhex martay garoonka cusub ee burco football academy laba kooxood oo ka socday dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada burco waa garoonkii ugu horreeyey ee si heer caalamiya loo dhiso islamar ahaantaana la dhigo rooga casriga ee laga hirgeliyey magaalada burco alidaar maxamed boos t v ga universal daawadayaal waxaanu ka cudur daaranaynaa warbixintii aanu idinku ballan qaadnay ee wariyahayaga sagal mustafa xasan nuur ay nooga soo dirtay magaalada burco inaanaan iminka idiin soo gudbin karaynin laakiin waxaanu idinka ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo in aanu idiin soo gudbin doono marka ugu horreysa ee warbixintaasi magaalada berbera ay suurtagalka noo noqoto ugu dambeyntiin aan eegno waddanka hindiya waxa uu ka mid yahay sida laga warhayo waddamada dhaqaalahoodu xawliga ba-an uu ku socdo ee aad iyo aad ugu kobcayo waddanka hindiya waxa weeye waddanka labaad ee dadka ugu faraha badan leh adduunyadu ay ku nool yihiin
wadankaasi waxa uu caan ku ahaa in qaar fara badan amaba nus ka mida dadka wadankaasi aanay musqula isticmaalin ee dabadda ay iskaga saxaroodaan amaba ay ku kaajaan. dhibaatooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka ayay arrintaasi la timi. dowladda waddanka hindiyana waxay imika qaaday abaabul weyn oo wacyigelina oo dadka loogu sheegayo mudarada iyo dhibaatada ay u leedahay haddii musqula aanay isticmaalin. haddaba arrintaasi waxay noqotay colka wadhaf ma lagu dayey. dabadeedna degmada la yidhaahdo naadiya oo ka tirsan gobolka west bengal ayaa dowladooda hoose iyagu halka ay sii yara dhaafeen waxay sameeyeen gidaar weyn oo ay yidhaahdeen qofkii lagu qabto ama lagu arko isagoo ku saxaroonaya ama ku kaajaya dabadda cidda markaa ka agdhowey ha sawirto. dabadeedna sawirka iyo magiciisa lagu soo nabayaa gidaarka rag iyo dumarku doonaba ha noqdee iyadoo markaa dadka lagu fadeexadaynayo loo sheegayo iyadoo musquli ay jiraan in haddana dadkii qaarkood weli ay bannaanka isaga baxayaan. mid ka mida dadka ku nool magaaladaasi oo la weydiiyeyna wuxuu sheegayba in waa sida hadalka u dhigay dadku marka fac ka fac aanay musqul isticmaalin ay ku adkaanaysa in mar keliya la yidhaa maqsinkan yargal oo dabadeedna ay iska miciinsadaan meelaha bannaanka. laakiin tallaabadan iminka ayaa la filayaa haddii lagu guulaysto inay noqon doonto mid ay markaasi ku daydaan magaalooyinka kale amaba degmooyinka kale ee waddanka hindiya. balad waxaad qiyaastaa 500 milyan amaba in ka badan oo aan musqul gelaynin oo dabadeedna dabada ama ku saxaroonaya amaba ku kaajaya. warbixintaasi ayaana ugu dambeysay warkii caalamka. waa idinkala socoteen telefishinka universal studiohiisa magaalada london. anigoo cabdisalaan hereriya ayaa idinla socodsiinaya intaynu dib u kulmayno. dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.